maanta ay ka yihiin mas-uuliyiin oo wasaaradihii ay matalayaan, waxay noo soo bilaabatay heshiiskii Jabuuti, kadib bay noo soo bilaabatay. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelxaaf wuxuu madaxweyne noogu yahay heshiiskii Jabuuti kadib heshiiskaasoo madaxweyne noogu yahay. aniga mas-uuliyadda laygu sheegayo oo madaxa xukuumadda tahay la yidhi waxay ka bilaabanaysaa heshiiskii Jabuuti oo lagu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre hortooda lagu saxiixay. Mas-uuliyadda Mudane Axmed Ducaale Geelxaaf iyo aniga mas-uuliyaddayda waxay ka bilaabanaysay heshiiskii Jabuuti. Heshiiskii waxaa lagu fuliyey qodobadii lagu heshiiyey dhammaantood, waxaa la dhihi karaa waa la soo afjaray, waa la soo gabangabeeyey, waxaa la mideeyey calankii labada meelood ka kala jiray, hal calan baa lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey hal magac, laba magac aan kala lahayn, markaasaan hal magac yeelanay, laba madaxweynaha kala jirtee hal madaxweynaha yeelanay, laba dastuura kala jirtee hal dastuuran yeelanay, laba baarlamaana kala jirtee hal baarlamaana yeelanay, laba ciidana kala jirtee hal ciidana yeelanay, laba golo wasiira kala jirtay hal golo wasiira yeelanay. Waxaa ugu dambeeyay in ciidankii la mideeyo ciidankii Galmudug maanta la isku dhaahan yahay, saasna lagu soo gabagabeeyey heshiiskii. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aan ku dhaqmaynaana waxa weeye dastuurkii nooga soo bilowday isku dhafka maamulka Galmudug oo baarlamaanka Galmudug oo la isku daray oo la mideeyey, muddada badanna guddigii la doortay oo u fadhiyo bilaha ahaa inay labadii dastuur mideeyaan ayna mideeyeen. Baarlamaankii la horgeeyo asixiyey, markaas ka bacdina Galmudug ay ku dhaqantay waa dastuurkan kan weyn. Annaka haddaan nahay maamulka Galmudug, waxaan nala ku ixtiraamayaa dastuurkeenna, waxay nagula dhaqmee dowladda federaalka ee dastuurkeenna, waxaa dowlad goboleedyadu nagu ixtiraamayaan dastuurkeenna, beesha caalamku waxay nagu ixtiraamayaan dastuurkeenna. Waxa aan ku heshiinay labadii maamul oo midna dowlad goboleedka gobollada dhexe la dhihi jiray, midna maamulka Galmudug dowladda dowlad goboleedka Galmudug la dhihi jiro, hal dowla noqotay dowlad goboleedka Galmudug isku noqotay dastuurkan ay samaysteen. Waxaan leenahay beesha caalamku ha nagu ixtiraamto, waxaan leenahay dowladda federaalka ha nagu ixtiraamto, waxaan leenahay maamul goboleedyadu ha nagu ixtiraameen. Annaka dastuurkeennu waa kaas, shacabkeenna dastuurkii muwaafaqadu ay ka dhacday nuwaabtii ama golihii sharci dejinta ee baarlamaanka Galmudug uu asixiyey ee uu soo saaray waa dastuurkan. Asagaa nala ku ixtiraamaya, asagaan ku dhaqmaynaa. Wuxuu ku miisaaman yahay shareecada Islaamka, wax shareecada Islaamka kasoo horjeeda annakaanba ogolaanayn. Wixii shareecada Islaamka kasoo horjeeda waxa weeye annakaanba ogolaanayn, annakaaba ka culumaaba. Waxa weeye dastuurka Galmudugaan la ku ixtiraamaya, asagaan dowlad goboleed ku nahay, asagaa yacni madaxda Galmudug madaxweyne ku yahay, aniga hadda madaxweyne Axmed Ducaale Geelxaaf, heshiiskii Jabuuti ka hor aniga madaxweyne ima ahayn, aniguna ra-iisul wasaare uma ahayn, wasiiradan ag fadhiyo maalin walba aan u yeeraya wasiire ima ahayn. Waxa ay waxay igu noqdeen midkaas wey, kaasay waxay igu noqdeen. Kaasaan wada ixtiraamaynaa annaka dhan dhexdeenna, asagaan isku ixtiraamaynaa, asaga dowladda goboleedyadu nagu ixtiraamayaan, dowladda federaalka asagee nagu ixtiraamaysaa, beesha caalamkuna asagee nagu ixtiraamaysaa. Waxaan leenahay siyaasadeennu kaasay ku dhantahay, midkaasay ku dhantahay. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.